muuse qabashadiisa ayaan ugu ballanaa dhibu cahdiya go-aanka awdal isteed dhibu cad yahay meel aan uga laabanayno oon amxaar ku sugayno oo nin amxaar u wakiilay oo dhulkayga ku joogay kor ku iman karna xaaraan bay naga tahay. Anagu wallaahi inaanu abagide iyo amxaar iyo abraha iyo abiy iyo wakiilkii dhulkayga joogay intaa ay ssc qabatay maahe intaa hadhay ee uu ka mid yahay kaahin iyo nuux iyo isagu annaga gacanteeda kusoo qabanay ina waxaa qayb ka noqdaan garan waayaan identitygoodii nasabiyadoodii ay kuleeyihiin oramaan naga xiga iyo amxaar bandal dadka soomaaliyeed bay ka mid yihiin arrintaa goonigoosiga waxaa soo dhoweyn weyn hore ugu haysay ee ra ogalna ka furfuri kari lahayd dowladda federaalka oo waxa la ydhaha wadahadal iyo la bilowday wadogeed wadahadaladii waxay soo gabagaboobeen teermkii madaxweyne xasan sheekh mar labaadna isagaa bilaabay waxay ku dhammaadeenna kufri iimaan la-aan dhulkii oo la bixiyo iyo waxa horena waxay reer awdal uga dhaqaaqi lahaayeen iyo ssc ba dowladda federaalka hadda ayay soo dhoweyntii u weyneed u samaysay ssc iyo awdalba hirgelintii federaalkana u dhaqaaqday siyaasadaa dhexe ka sokow oo lahaa waqooyi wada socdo oo aan isba raaci karin camar baa raadinaysay anagu marnaba arrintaa shaqo kumaanu lahayn maadaama adduunkuna arkay inaanay waxna sii jiri karin soomaali aragtay dowladii dhaxanadee quus iyo dadaaladii jabuuti u gashay oo ahayd bal waxaan iyagoo si uun isku wata hala yeelo oo aan isba hayn karin way socon weyday maantana dee waxay marasay soomaali la dafiro askari amxaara uu xisaabsan yahay etoobiya oo dhul soomaaliyeed u haya ayuu u xisaabsan yahay etoobiya qaabku abi u hadlayaana waa qaabka muuse qabashadiisa ayaa nagu ballana dhibu cahdiya waa dambiile wuxuu ku dhacay treason khiyaano qaran waajibkii laga gudanayaana waxa weyaan capital punishment in lagu ciqaabo barta lagu qabto iclaankaasi waa jiraa isaga iyo abi waa inseparable waa laba dembiile dowladda dhexna way caddaysay go-aanka awdal isteedna wuu cad yahay meel aan uga laabanayno oon amxaar ku sugayno oo nin amxaar u wakiilay oo dhulkayga ku joogay kor ku iman karna xaaraan bay naga tahay anagu wallaahi inaanu abagide iyo amxaar iyo abi iyo wakiilkii dhulkayga joogay waa naga go-an tahay caqligayaga iyo cilmigayaga iyo awooddayada hadda ninkaa waxa weeyaan waa noo dhammaatay waxaan ahayn in lasoo qabto oo noo bannaan ma jirto waxa u bannaan keliya inuu ka toobad keeno dib u ashahaato soomaalinimada uu dib u qiro waxaa ka waantoobay isagiyo sistemkiisu waxa weeye dee waa kala badbaadina lakiin wax kale oo maanta aanu arkayno oo loogu dulqaataa ayaa ka mid ahaanshu watataaba soo hadal qaadin sidii isaga aan ummadda uga badbaadin lahayn wey hadalkaagu soo qaban yahay reer awdalna shaqo kuma leh mana iman karo bisareexa ma iman kara awdal muuse waa noogu jiraan dhaqdhaqaaqa awdal muuseman gudaha ma iman karo way isku dayeen sirdoon iyo ciidamo amxaara iyo kuwo tababarayaal lagu sheegay gudaha way soo galeen dadkan waa dad wanaagsan outer state movementna dee qaab cilmiyeysan oo aan meelahooda iyo umuurahooda aan saxaafadda ka caagan tahay baa jira warbixintooduna aad bay u farsamaysan tahay meeshuna waa meel xasaasiya islaamka oo dhan baa isha ku haya waa albaabkii islaamka kasoo galay africa waa hijratu uula qiblateenkii baa ku yaala waa global trade navigator waa babul mandab waxa weeye albaabkii ay maraysay badeecadda dunidu 40% waa meel xasaasiya waa meel loo arko muuse iyo abiiba dunidu spoiler qasbadid khatar ku ah isu socodka dunida iyo badeecaddeeda iyo badqabka baabulmandabka brashar baanaanu diblomaatikali saarnay haddana anu waxaan kaala hadlayaa strasbourg xarunta midowda yurub baarlamaankooda oo shirar nooga socdaan on official
فيسيت كتوغو كقدوبي أهان كحزب أهان يوكا وضل استيد أهان با وخطر عالمية وح أي كعياريان دبقي كعياريان أبا قد بوس بنو أبيب يا أبي أحمد وح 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 خطر كوا أمنك منطقة ديك عالمك مركا وكتب أبو شاي سنة مسو قالي كرام إدوني دا كم يدو ماانتا كرام قصين كرتان مجرتو شغال النوة تالا وحوي إنا نكور تغنو وحمس السوغيني دادالة الدبلوماسية دولة فدرال كمتي هذا هو بجبو جبو وحنا كان عدينا يا تنبيلي يعني كديلي موسى بيحي أنت دجالك كل شرتي أنت أساسي قبته ماهي أنت عدي وكم دي كاهن ينوع يسوع هناك عن تدك سوق قبرين وتنبيلي يا وحلو أكتنا ماها دجال قبيل iyo dagaal diimeed iyo dhul bixin iyo amhaar jacaylaysi waxaad ka way ka baxeen walaal ka tahay inay joogeen wa soo qabanayna wa maxabiis waqtigooda sugeysa inta gacanta outer state beef soo galaya wana balan ilaahay wana u diyaarsanahay wal wal berbere arintaasi wana sugeyna ayaamahan